hadda sheekh doonaha gudoomiyaha dadka juudaanka qaba ee ku dhaqan gobolka Kiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay warkii ka soo yeeray wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya horantii todobaadkan ku gudujirno hadda sheekh doono si gaar ah ugu waramayay telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa Baladweyn ayaa soo dhaweeyay wasaaradda caafimaadka liiska ay ku soo saartay dadka cudurka juudaanka qaba asigoona geesta kale ka waramay tirada guud ee dadka cudurka juudaanka qaba ee ku nool Baladweyne iyo waaxigeeda hawaye dadka oo cudurkaas qabo aan taqtar u ahay ee wasaaradda waxay soo saartay intaasna ugu qanacsanahay ee gobolka Kiiraan inta joogto waxaan ka cawsanayaa ina oo maartay dadkaas biir gaar ahaan inay u soo yeeshaan waxay haastaan mar dhibaato weyn bay qabaan sidaas anigana aan ka cawsanaa waa 520 duuliyaasha ay kala joogaan magaalada ay ku jiraan waa gobolka Kiiraan leh sidee aad ugu daweysaa marka maadaab dhaqtar ka tahay waxaan ku daweeyaa kaniinyaal iyo cirbado yaa ku soo daawada ka caaw waxa ay caawiso koran lagu soo dhiibo xamal oo wasaaradda ku caawiso wasaaradda caafimaadka ay soo caawiso waxaa laga qaadaa isfiirta ay soo bedeshaa waxay isku bedeleysaa juudaan ay marka hore waxaad noqonaa isfiiltida waxay noqonaysaa waraabow waraabow sii bedelmaa marka juudaan as noqona waxaa uga loo noqon badisay juudaan ninkii qaba dadka cunaana ayaa taasa uga noqon badisay mala jiraan waxaas ma jiraan waa cudur ilaahay keenay waaye wax oo cunayo mala dadka nin asaab iska rafaadsan maxaas cuna asaab iska rafaadsan waxaa kaarsana daawo u baahan marka waxaad leedahay dadka juudaanka qaba dadka ma cunaan maya ma cunaan cabdishakuur maxamed xasan telefishinka caalamiga Saab TV Baladweyn.